hubka nucleyeer-ka ayaa ah hubka ugu qhatarsan adduunka dhanka tiknolojiyada iyo sida uu wax u gumaado haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa tobanka wadan ee adduunka ugu horreeya ama haysta hubka nukliyeerka fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey sabskribe noogu saarin maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna labadan ayaa ugu awood weyn hubka nukliyeerka kuwaas oo kale ah maraykanka iyo ruushka sidoo kale labadan waxay waardiyeeyaan hubka nukliyerka in uusan isaga iyo farsamadiisaba u gudbin wadamo kale waxaa jira heshiis ay sixdeen shan wadan oo ahaa kuwii ugu horeeyey nukliyeerka mareykanka ruushka ingiriiska faransiiska iyo shiinaha kuwaas oo ku heshiiyey maadaama ay ayagu yihiin wadamadii ugu horreeyey in waddan kale ama ruux kale uu gacanta ku dhegin nukliyeerka iyo farsamadiisa toonaba waxaa kale oo jira wadamo kale oo ayaguna helay kuwaasi oo boqolkiiba sagaashan keediya sirta hubka iyo farsamadaba waxay kaleyihiin indiya bakistan isra-el iyo nort kuriya wadanka kaalinta ka koowaad ku jira waa wadanka maraykanka wuxuu ahaa waddankii ugu horeeyey ee samaysta hubka nukliyeerka waana dowladda keliya ee hubka nukliyeerk u diida waddan kale maraykanka wuxuu bilaabay horumarinta hubka nucliyeerka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka wuxuuna si guud leh u tijaabiyey eh, hubkiisa ugu horeeyey eh, ee eh, hubka nukliyerk bishii luuliyo sannadii un aofartan io shantii hubka nukliyeerk ee eh, uu maraykanku haystay sanadkii kun saa todobadii wuxuu gaarayey ugu badnaan sodan yo uaoaon haatan wuxuu haystaa saami dhan lix kun boqol siddeetan io shan oo dagaalka loogu talagalay in ka badan kun todoba boqol iyo konton hubka kaydka ah iyo afar kun afar boqol soddonio shan uu geeyey wadamada ay ciidamada ka joogaan heshiiska ay gaareen wadamada nucliyeerk wuxuu dhigayaa in mareykanka looga baahan yahay inuu yareeyo howlgalkiisa dagaal ee istaraatiijiyada hubka nucliyeerk gantaalaha noocyada kala duwan ee loo yaqaano a c b m gantaalaha balastikada maraakiibta quusto ee lagu qaado hubka nukliyeer-ka s l b m iyo bambaanooyinka culus oo gaaraya unqootnmarka la gaaro sannada aadauyoawadanka kaalinta labaad ku jira waa wadanka ruushka midooday sifeeti ee rushiya u s s r wuxuu tijaabiyey hubkiisii <speaking in> ugu horeeyey ee nucleyeer ah kowdii bishii augoost sannadii n aaoatan iyo sagaalkii isaga ayaana bilaabay tartanka hubka nucleyerka maraykanka iyo ruushka ayaa lagu tirayaa inay yihiin quwadda nucleyeerka adduunka maraykanka ayaa qarciyey hubkiisii ugu horeeyey ee nucliyeerka sannadii kun saaa qoo iyo lidankii waktigaasi oo saddex kun iyo sideed boqol oo bambaanooyinka nucliyeerk ah ku weeraray magaalooyinka rushima nakasaka ee dalka jaban inkastoo weli u adeegsan ruushka hubkirsa nucleyeerka midowgii sufeti wuxuu haystay sannadii kun sagaal boqol sideetan iyo lixdii agab dhan afartan iyo shan kun oo nukleyeer ah laakiin keydka ayaa hoos loo dhigay boqolkiiba konton dabayaaqadii kun sagaal boqolsaaashan xiriirka wadamada nucliyerk a ku heshiiyey oo sixiixayay heshiis kale oo lagu doonayay in hoos udhig uu ku sameeyo hubka nucliyeerka ruushka wuxuu hadda haystaa lix kun iyo shan boqol oo hubka nucliyeerk ah oo ay ku jiraan hubka istraatiijiyada ee lagu bilaabi karo nidaamka masaafada dheer wuxuu sidoo kale haystaa hubka aan istraatiijiyad ahayn ee masaafadiisu ay gaaban tahay hubka nukliyeerk ee keydka ee ruush ka haysto islamarkii dagaal lagu geli karo ayaa waxa uu yahay kun iyo lix boqol waxaana lagu heshiiyey bishii febraayo ee sannadii labada kun iyo kow iyo tobankii in aan la dhaafsiin karin kun iyo wa shan boqol iyo konton wadanka kaalinta saddexaad ku jira waa wadanka ingiriiska ingiriiska ayaa tijaabiyey afartan iyo shan nucleyer octoobar sanadii kun sagaal boqol konton iyo shantii haatan wuxuu haystaa ilaa iyo kun nucleyer ah kedka nucliyeerka ingiriiska wuxuu gaarayaa saddex boqol iyo konton intii u dhaxeysay kun sagaal boqol todobaatan iyo lixdii ilaa iyo kun sagaal boqol sideetan iyo kowdii ayadoo laga doonayay inuu xadido keydkiisa uuna gaarsiiyo ilaa iyo boqol iyo sideetan iyo shan wadanka kaalinta afaraad ku jira waa wadanka faransiiska dalka faransiiska wuxuu ku guuleystay soo saarista hubka nucleyerk waqtigii cimilada bishii februaayo sanadii kun saaaboqoldankii waktigaasi oou tijaabiye laba boqol iyo toban bambaano oo wadankiisa gudihiisauuku tijaabiyo isagoo ku tuurayay dhanka badda farsamada casriga ee nucleyerk wuxuu gaaray bishii janaayo sanadii nmilatariga faransiiska waxay gacanta ku dhigeen tiro nucleyer oo gaaraysa an boqoiyo afartan oo dagaalka loogu talagalay intii u dhaxeysay sanadii kun saaa boqol iyo sagaashankii faransiiska waxaa loo adeegsaday mashruucii n w s laakiin waa lagu guulaysan waaye in laga hortago waana midda ka dhigtay inuu noqdo wadanka kaalinta afaraad oga jira wadamada nukliyeerk haystaa faransiiska sidoo kale wuxuu haystaa diyaaradaha nukliyeerka cambaar ee loo yaqaano s b l m iyo gantaalada riddada dhexe wadanka gaalinta sanaad ku jira waa wadanka shiinaha jamhuuriyadda dadka shiinaha waxay hubkeedii ugu horeeyey ay tijaabisay kun sagaal boqol lidan iyo afarti afartan iyo shan xabo ayay tijaabisay laba iyo labaatan dhulka hoostiisa ayay ku tijaabiyeen halka saddex io labaatan ay ku tijaabiyeen hawada sare shiinaha tijaabadiisii hore ayuu usii wadi lahaa iyo soo saarida hubka nucleyerk laakiin waxaa hoos udhigay heshiiskii c t b t bishii setember shiinaha ayaa haystay keed aada u badan tan iyo wixii ka horeeyay sanadii keedkaas oo gaaraya afarhubka nukliyerk ee uu shiinaha uu haysto ayaa waxa uu ka kooban yahay mid ay adeegsan karaan ciidamada dhulka iyo gandaalada ridada dheer hindiya ayaa waxay noqotay ummaddii lixaad ee soo saarta hubka nukleyerka markii ay e, qarxisay hub nucleyer intii lagu guda jiray tijaabadeedii ugu horreeyey ee nucleyerka bishii mey sannaddii kun sagaa boqol todobaatan io afarti tijaabadaasii ayaa waxaa loo yaqaanaa budhabud waxaa loogu dhawaaqayay inay tahay waddan nucleyerka oo nabad haystaa hindiya waxay sidoo kale dhowr qarax oo dhulka hoostiisa ay ka fulisay goob tijaabada ee bokron bishii mey sannadii kun sagaal boqol sagaashan iyo sideedii ayadooo ku dhawaaqday inay yihiin tijaabooyin hub nucleyer ah keydka qaranka hadda waxaa lagu qiyaasayaa inuu ka kooban yahay inta u dhexeysa boqol iyo soddon ilaa iyo boqol iyo afartan oo nucleyer ah kaalinta todobaad wadanka ku jira waa bakistan awoodda nucleyerk ee bakistan ayaa aduunka loogugu dhawaaqay tijaabooyin dhowr oo nucleyer ah oo la sameeyey bishii mey sanadii son iyo sideedii inkastoo wadanku uu bilaabay barnaamijkiisa hubka nucleyerk knsaaaoooaan bakistan ayaa dalka todobaad ee dunida u ah awoodda horumarinta iyo soo saarista hubka nucleyerka bakistan hadda waxay haystaan boqol iyo konton ilaa iyo boqol iyo lixdan hubka nucleyerk ah kuwaas oo badankood la rumaysan yahay inay ku jiraan keydka dhexe hubkaas ayaa waxay kaleyihiin gantaalada balastikada ah gantaallada hawada sare waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inay sameysanayso taatikada hubka nucleyerka wadanka kaalinta sideedaa ku jira waa wadanka israaiil israa-iil ayaa la rumaysan yahay inay bilowday barnaamijkeeda nucleyerka sanadkii kun sagaal boqol kontonkii inkasta oo aysan meel fagaara ah aysan ku tijaabin hubkeeda nucleyeerk wadankaasi ayaa ku dhaqma siyaasad mugdi ku jirto dhanka nukliyeerk waxaana la rumaysan yahay inuu qarinayo nukleyeerkiisa oo aan warbixin badan laga haynin israiil si kastaba ha ahaatee waxaa loo malaynayaa inay soo saartay blitonium gaaraya boqol ilaa ila iyo laba boqol laakiin keedkeeda hadda waxaa la filayaa inay noqoto sideetan ilaa iyo sagaashan oo keliya isra-el sidoo kale waxaa la leeyahay nidaamyo masaafo gaaray gantaalada nukliyerka sida gantaalaha awooda leh iyo gantaalada balaastikadadh i r b m i c b m miinooyinka hoosaadka iyo diyaaradaha wadanka kaalinta sagaalaad ku jira waa wadanka kuuriyada waqooyi jamhuuriyadda dimuqraadiga ee dadka kuuriyada waqooyi waxay qarxisay hubkeedii ugu horeeyey ee nukleyeer ah bishii octoobar sannadii labada kun iyo lixdii tijaabadii saddexaad iyo kii u dambeeyey ee la sameeyey waxaa la tijaabiyey bishii febraayo sannadii labada kun iyo saddex iyo tobankii kurida waqooyi ayaa la rumaysan yahay inay leedahay walxaha kaytka ah ee loo yaqaano blitonium iyo arunium kuwaas oo xambaaro bambaanooyinka nukleyeerka labayo toban ilaa iyo labaatan iyo todoba sida lagu sheegay qiyaas dhexe macadka sayniska iyo amniga caalamiga keydka hadda jira ayaa la filayaa inuu noqdo inta u dhexeysa labaatan ilaa iyo soddon nukleyer ah awooda gaarsiinta hubka nukleyeerk ee kuuriyada waqooyi lama ogo hase yeeshee hay-adda sirdoonka ee difaaca waxay qiimeyneysaa in ummaddu ay ku tijaabisay inay gantaalada nukleyeerk ay kusoo gudbiso gantaalada balastikada sagaalkaas waddan ayaa caalamka hadda haysta hubka nucliyeer-ka inkastoo ay jiraan wadame u haqaltaagaya in ay samaystaan hubka nukliyerka waa ku mahasantihiin daawashada muuqaalkan fadlan haddii aad ka heshay shirgrey si ayd dad kale uga faa-iidaystaan leg inosar sabskrybka hanaga hilmaamin wargelin waxaan idinkugu wargelineynaa barnaamijkan aad soo daawateen asagoo qoraal ah inaad ka heli kartaan websytka habeen maalin com barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale oo lamida barnaamijyo kale oo lamida